حقوق الصوغ للبرلمان كشرع كان انت سأشي وين مقطع على تستاتي لبا اخر حتى بروجكت كان بحضو حساب حركة ماشي يكون بحدا معيلة يكون بحدا مسكولة يكون بحدا ديغان كيال لغفولية هير كان وربحين تنهور تالا جلدي مقع اكو قرن وخلدين هاي وداها مركا كشنا حساب حر اي اكو قرن قدونك والله ما صعدو حقوق الصوغ للبرلمان كشرع كان انت سؤالي وين مقطع على تستاتي لبا اخر صحيح قدونك برلمانك كوميلو حقيقه كنا قصوق على الشرعه ماليه و فاينانس وانا كلا شقو حساب هنا مع اكونتنت واخا وهي اني ريكورد غريسو لعقتي هوري لو استعمالي مره هورتي خير كان وربحينتنا هورتا لا جلدي مقع كو قرن و خلدن هي غداها مره غشنا حساب هير ايا كو قرن انت صدقك يقول واحنا روان ديسنا هاي نحركة يمباديد قود مركة لفيريو حساب حير كنهورتا الله إن أيسا موافق سنين شروع ذا نوتا الله يسيدة قعد وانا سببين يا حساب حير كي كنكورين وهالك واكا قهالي حساب حير هورتي مركة لقهالي واحي الأقنا هاي واحوي ميزانية ديني هورا إلا عضيه سيكو بحضي يا قاتي وقتي intaas inay cad tahay ayaa laga rabaa marka miisaanida la soo gudbinaayo projectyada hala soo eelasan faahfaahiyo oo projectiga meesha uu ku laga fulinayo lacagta kaliyan loo soo qorinaan hore u dalbanay hadii miisaaniyada marka la soo dalbanaayo ama la keenayo aan la cadeyn karin projectiga inuu fulayo in kale saa ku andacooteen hadda xisaab xirki projectigan fulay oo aad soo xisaab xirteen waxa la rabaa meelii laga fulay in la soo cadeeyo Soomaaliya aad deegaano badan ay ka kooban tahay saan ognahay anaga matalaada kala duwan aan leenahay baarlamaanka shacabka matalaa isteediyada matalaa waxa la rabaa marka in la soo cadeeyo oo project kasta meesha uu ka fulo lacagta projectigan ee baxdo xisaab xirka meesha ay ku baxdo maceel ay ku baxdo iskuul ay ku baxdo deegaanka laga fuliyo in aad soo faahfaahisina codsanayna su'aasha ugu horeysa waxay qosaysaa magaca xisaabta ama xisaab xirka aan soo gudbinay oo xildhibaanku u tilmaamay in aanay sax ahayn maadaama ay warbixin maaliyadeed ku qoran tahay asaya shahaadada akhrido sharciiga maamulka ee maareynta miisaan ee maaliyadda dalka 2019ka qodobkiisa 54aad faqradiisa koobaad magaca uu yaqaan xisaab xirka waxa weeye warbixin maaliyadeed marka anagu magac cusub ma hindisi karno sida uu sharciiga ugu qoran yahay boo ay ugu qoran tahay waana baari kartaan qodobka 54aad faqradiisa koobaad warbixin maaliyadeed baa ku qoran dabcan ma ka qurux badnaa in xisaab xir la ilaahdo waa doodan isweydiin karno laakiin waxa inoo qoran sharciiga inoogu qoran waa taas marka taasaanu sababtaasa magaca warbixinta xisaab xirku ay u muujinaysaa magaca hadda ku qoran taa intaasan ku dhaafaya dhanka structure ka xisaab xirka iyo hanaanka uu dhisan yahay miisaaniyad xisaab xirku wuxuu ka dhashaa miisaaniyada waa inuu reflect gareeya ama muujiya ama u sawir eekaada miisaaniyadii la ansixiyay qaab dhismeedkeedii miisaaniyadeedu nuna hadii jalaale 4 digit baynu approve gareynaa ay ku dhisan tahay xisaab xirka golaha loo soo gudbiyay sharcigu nafarayay inaan u soo gudbinaana waa inuu ka waafaqsan yahay saaxiibkay xildhibaan qalato auditor buu ahaan jiro shaqadii auditkayga wuxuu iska kay dhex geliyay shaqadii xisaab xirka hawlaha uu tilmaamay ee loo baahan yahay runtii waana laga rabaa waana la weydiiyaa waana shaqada auditku runtii uu qabto warbixintiisu ay muujiso lacagaha mid waliba madaxa ay gasho iyo faahfaahinteeda waana laga dalban karaa haddii faahfaahin dheeraad loo baahdo auditorka laakiin ta aanu soo gudbina waxay waafaqsan tahay miisaaniyadda la ansixiyay iyo muuqaalkeeda iyo haykalkeeda guud waxaa kaloo laga hadlay mashaariic iyo arrimaha kale kama muuqdaan iyadana waxaan kaga jawaabayaa miisaaniyaddeennu miisaaniyadaha siyaabo kala duwan baa dunidu u diyaarisaa oo dalalku models bay kala leeyihiin miisaaniyaddeennu waa code based koodhar bay ku dhisan tahay koodharkaasi
waxay u kala qaybsamaan madaxyo kala duwan agab iyo adeeg mushaharaad xeerada saasa koodarkaas program kuma dhisna miisaaniyadeena maalinta ay miisaaniyadeenu u guurto in program lagu dhiso ayay faahfaahinta aad rabtaan ee mashaariicda iyo kuwa yeelan karta laakiin hadda waxay waafaqsan tahay sida miisaaniyadeenu u dhisan tahay iyo koodarkeeda hadda akhriyaan madax kasta sidi miisaaniyada loo ansixiyay bay ayay u dhisan tahay mushaaraadka ay imisa ku baxay raasamaalka ay imisa ku baxay agab iyo adeeg imisa ku baxay madaxyadaasay ku dhisan tahay mashaariicduna madaxyadaasay ku dhex jiraan oo ay ka mid yihiin haddii si specific cid ugu baahan tahay in meel gaara wax nalaga weydiiyo taasi waa nalaga warsan karaa waa nalaga codsan karaa laakiin qaab dhismeedka hadda aynu u diyaarino ma waafaqsana marka waxaanu isku daynay inaanu waafaqno sidaad miisaaniyadda u ansixisaan inaanu usoo dhisno xisaab xirkana aad iyo aad baa umaadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degme ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah